booliiska magaalada Tottenham ee dalka Norway ayaa lagu soo waramayaa in ay howlgal hubeysan ku soo qabteen nin ay da'diisa ku sheegeen 20 kaasi oo toorey cunaha ka saaray qof kale oo wadada maraya kuna handaday iskuna dayay in uu waxyeeleeyo waxaana lagu soo waramayaa ninkan 20 jirka ah ee handadaada u geystay qofkaas inuu goobta isaga tagay hayeeshee qofka dhibanaha ayaa booliiska si degdeg ah oo la xiriiray waxaana lagu soo waramayaa in booliiska iyaga oo qalabaysan ay goobta soo gaareen dabadeedna baaritaano iyo howlgallo ay sameeyeen ay ku guuleysteen in ay soo qabtaan 20 jirkan oo waliba ku hubeysan mindidii uu sheegay dhibanaha waxa uuna sheegay taliyaha howlgallada booliiska Kjell Stein in ay ninkani xabsiga u taxaabeen halkaasna su'aalo lagu weydiinayo isagoo intaa ku daray in mindidii uu ku handaday waxyeeladana uu doonayo in uu geysto qofka dhibanaha ah lagu soo qabtay oo ay hadda gacanta booliiska ku jirto taliyaha howlgallada booliiska Kjell Stein ayaa intaa waxa uu ku daray in ninkani ay su'aalo weydiinayaan haddana ay u taxaabeen xabsiga halkaas oo uu ku sii sugnaan doono sidoo kalena waxa uu sheegay in ay wareysi ka qaadeen dhibanaha oo ay weydiiyeen habka iyo sida ay wax u dhaceen waxa uuna sheegay in hadda dhibanaha uusan dhaawac soo gaarin hayeeshee argagax walbahaar iyo walaaco badan uu ku furnaa waxaana sheegay in ay isku dayeen in ay dejiyaan xaaladana u qaboojiyaan si ay warbixinta iyo xogta uu hayo ay uga qaataan waxaana lagu soo waramayaa in magaalada Tottenham ee waqooyiga dalka Norway ay waayadan ku sii badanayeen dhalinyarada faldambiyeedyada ka geysanaya magaaladaas kuwa oo ay la tacaalayaan booliiska magaalada Tottenham ee deegaanada waqooyi dalka Norway arintan ayaa sidoo kale waxa walaac ka muujiyay dadweynaha ku dhaqan magaalada Tottenham kuwa oo sheegay in dhacdooyinka noocan ee soo laabanayo ay ku abuurayso argagax iyo cabsi hayeeshee hay'adaha amniga ayaa sheegay in ay howlgallo iyo sidoo kale ka hortag joogto ah ay ka wadaan dhacdooyinkan foosha xun ee ku soo kordhaya magaalada Tottenham ee waqooyiga dalka Norway halka warkiisa ugu doorkaroon uu idinkaga imaanayo waa Somali Voice in Norway ama codka Soomaaliyeed ee Norway waxaan idinla socodsiinayay aniga oo Cabdullaahi Shiine